doorasho oo dhan marnaba maan diidin anigu doorashada waxa weyaanaan diidaa waa doorashada umada masiirkeedii iyo taladeedii iyo hogaaminteedii dad aan mudnayn arinta noocaasa oo aan ihelu ahayn wax laga weydiinaya oo la qabanayo doorasho guud oo cid waliba ay ka qeybgelayso lakiin doorashaa hadday tahay doorasho ahlulxali walcaqdi o ay sameynayaan dadka ummada diinteeda iyo dadnimadeeda iyo aduunyadeedaba u danaynaya waxna fura waxna xidha sida culimada acyaanta dadka hogaamiyeyaasha qabaailka iyo ciidamadaba sida culimadu waxeana ku macnayaan taa iyada maynaan diidin doorashada aynu diidayna waa doorashadan gaal iyo muslimba wax laga weydiinayo taladii dadka muslimiinta ah sidaasoo kale dadka waxmagaratada iyo dadka waxgaratada intaba taladii ay ka qeybgelayaan lagana yaabo marar farabadan dadka aan ummadda u danaynahayn ama aan garan ahaynba cidda ay dantu ugu jirto inay noqdaan kuwa badan oo marar fara badan taladii ummaddu markaa ay ku dhacdo cid aana helu ahayn markaa doorashada waa taas iyadu arinta ku saabsan dimuqraadiyaddana dimuqraadiyaddu waxa weyaan kaley waa mabda xagga gaalada inagaga yimi macnaha uu xambaarsan yahayna uu yahay inay cid waliba madax noqon karto gaal iyo mslimid liit mid kale rag iyo duma oo qofku inu madax noqdo ay ka xigton ina dadkuu codeeyan waaan ay doortaan saaoo kale xoriyad ayuu wataa in la gaalooba in xor loo yahay oo dadku diinta ay ka baxaan wayaa fara badano xumaana oo dhaqanxumy isia oinaga diinteno dhaankeenba khilaafsan iyadana in w or loo yahay inaan shareec laysku xukumin marba waxa dadku ay u bataan inuuyaha waxa sadaa lasu xukumayo o di xeer aran xaaalena a a u bataan dadka xerarka dejiya inukaas u shaqaynao o aa hay diin loo egaa deadsed aada u foosha xun uma wada aataan iguad adyjeele dadku ma wada fahasana waxaana inta badan uga jeeda in xukunka si silmio nabadgelya laysugu dhiibdhiibo lakiin dimuqraadiyaddu waa mabda a dhan isku rakiban caqiido iyo mabaadi acmaal iyo dhaqamo iyo axkaam intaba waxa weyaan wata waana mabda isaga iyo islaamku dee aanay kulm ahayn oo hadii sidiisa loo qaato ay noqonayso in diinta islaamka a waajibka ahayd inay dadka xukumto oo diintooda iyo dee noloshoodaba iyadu ay hagto oo dantooduna sida ay ku jirtaa

inuu u soo maro madaxtinimada tusaalaahaan in uu xoog ku qabsado iyo hub qofkii madaxdaha muslimka ka horeeyey intuu la dagaalamo xoog inuu kaga qaado mid banaan maha laakiin haddii ay dhacdo oo isagu meeshii uu qabsado u noqdo ka ay taladu ka go-aysa ee laga amar qaadanayo la odrhan maayo maadaama wado khaldan uu soo maray isagana meeshaa laga tuuro taana macnaheed uxuu noqonayaa in dee fawdo un lagu jiro

حتى هدوية هاي حمان الصمينة يا مرهدو مسلم يو اسلام نويس هاي باقي طاي وحي وناقة والواء داعية سأصالح علماء ذو تعقيدك عقيدة كقراء سأصول السنة للإمام أحمد رحمه الله تعالى يا أي مذاك كلابت مركان لما مسألو يا ماها إن لا يراه ذو الحكم كو الدخل دان إلا ومرا مبنانا إيا إن لا يراه ذو كيو الدخل دان أصوى لكن تلاذو قعانتها يوقع شيء حد يساقا مدحوينها يوحي وناقة هلقو مقلو هلقو مقلو

dadku kala socon maayaan qofka daalimkaa cid dadka kale ka qabata la heli maayo markaa qaacidada sharciga ahi waxay dhigaysaa in nusuusta waafaqsan dowladda xumay mar walba inay ka wanaagsan tahay dowlad la'aanta ciddaynu ka hadlenna waa qofka madaxda muslimka aniguna caqiidan waxaan aaminsanay qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca culimada ahlu sunnahuna uu tusiiyey qofka madaxda ahi mar haduu muslim yahay oo aanu gaaloobin

لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق مخلوق لقوع الدعي ما يوح خالق لقوع عاسيه يو. لكن دولة نماد وين تشيرتو نظام كوين تشيرو كلا الدنبين توين تشيرتو تعدد كالدين تو دي الدوية ودو لبادو با هايين هالدين لو هايين مشكلة نيسا وينو عرقناي سو ما انفر ابو مضاد كمسلمين تكمي دينا ما انت وي عرقين علي الله صالح حكومية ما انت فرغي ورد كرا ليبيا قذافي او sharkiisu badnaa mark culimada qaarna ay gaalbi ku sheegi jireen markuu xukumay iyo maanta marka laso ego xaalusi sa muqata saasoo kale suuriya wadamo fara badan oode dowlad ay ka jireen oo dowladinta lagu kacoo la burburiyey waxba aan laga faaidin oo diinina meeshi may soo kordhin iyo shareeca lasku xukumaya intii adduunye baaqi ahad iyo intii diin hore u jirtayna waa looga sii daray alahu lam